ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoos ku xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad danab ayaa hawlgal qorsheysan ka sameeyay dhulka hawdka ah ama duurka ee hoostaga deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka wada tirsan gobollada Shabeelaha Hoose iyo Bay. Ujeedka hawlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amaanka deegaanadan iyo deegaanada ku xeeran. Intii hawlgalku socday, ciidanku waxa ay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinayo amaanka. Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa si dhumaalaysa oo ay ku jirto fulinimo waxa ay isku dayayaan inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadan. Sidoo kale, ciidanka kumaandooska danab ayaa burburiyay meelaha ay Al-Shabaab gabaad ka dhiganayeen oo ay ka mid ahaayeen goobo ay lacaga baada kaga qaadi jireen shacabka Sooman oo masaakiinta, isla markaana ay saameysay abaartii inta muddada ka jirtay dalkeena, iyadoo arxanlaawayaasha Al-Shabaabna ay caadiisteen inay xoolahooda si qasaba kaga qaadaan. Hase yeeshee, geesiyaasha kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay oo gebi ahaanba burburiyey goob kasta oo ay gabaad u ahayd argagixisada, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha ururka afraad guutada 16aad ciidanka kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed dhamme Maxamed Cabdiqaadir Cali oo hogaaminayay hawlgalka. Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waa kuwa shacabka Soomaaliyeed u geysta gaboodfallo isugu jira dhac, boob, kufsi. Taa beddelkeeda, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab waxa ay ka go'aan inay gacanna kula dagaalamaan cadowga argagixisada ah ee ku soo duulay shacabka, gacanna ay ku caawiyaan shacabka Soomaaliyeed.